السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحابك كحرين يوتيوب جنرال كيغا افتنا في الشيار وايدين سلامي ميل كستي ودوني دعليد كجوكتا وحاد الله يسود دوالا قعم فرني نيت سافي قصو دوالا وولاشين افتن وقبديني ومركا لإيدين صلابته وإيدين له ويلكم باك أنذا فيديو يا سكسو نقض ونكسن أصحاب تيدا قيمة هلا إيقاية هبادن لإمالمها وايدين كمقناي waa idinka mashquulay mashquul walaahi saas oo weyn ma oo sajirin laakiin waa idinka maqnaay xanaaqa idinka idin qabo darteed ayaan u maqnaay maxaa lahay runi ilka labada waa la cadeeyaa mooho saas darteed aan kaga maqnaa waa idin xanaaqsan asxaabteeda horta dad aan xanaaq kara ma tihiin dad agteeda sharaf iyo qiimo iyo qaayo ku lahadiin heerka maanta aan taaganahay inaa idinka ilaahay ka sokow idinka isoo gaarsiiseen waa ogtihiin gacanqabadkiin inaa meeshaan ku imaado waa ogsoontihiin asxaabteeda sharafta badan leh ee qiimaha iyo qaayaha badan leh ka raali noqda haddii aad jegjeg dareemo siin taleefanka iima xirro kaamirada iima xirnaa wax ku duubay waa taleefan taleefankaiyo gacanta ayaa wax ku duubooyaa kaamirad ilaa hadda waa iga maqan tahay saa dareemoosiin idinkabo maandaaba youtube-ka waqti dheer ee iigu dambeysay oon ka maqnaay kaamiradii qof ayaa iga qaadatay dibdamar moosi iigu soo celinin in badan waa wacay waa la xiriiri insha allah in laii keeni doonaa rajayn doonaa ii soo noqon doonto waa taleefankaiyo gacanta hadda maalmaha waxaa waxa kugu duuboy karaa noqda hadday jegjeg dareemoosiin xataa birtii oo wax lagu xiraayo walaa waa iga maqan tahay guriga iyo xaafada iga jirtaa jaanis aa ku doonane waa la ahay insha allah laakiin waxaasoo dhan anaa inkasoo dhisi doona laakiin mid aan kugu xanaaqsan horta mid ugu horeyso waa inaa idin sheegaa waxyaabahaasoo dhan goormeen dooni karaa goormeen raadi karaa mataqaaniin waa marka idinka aa idinka arko garab istaag aada u weyn markaa idinka arko ayaa anigana noqon karaa qof dhiiran oo hore u socda maanta codsi ayaa wataa asxaabteedii sharafta leh iyo qiimaha iyo qaayaha leh codsi ayaa wataa codsigan aa wato waxay taa horta soomaali garab istaagu way isku fiican tahay qofka markuu iyo social media ceebtiisa lasoo fadhiisto soo ooyo soo baroorto saan soo yeero unbaa garab istaagtiin oo garab qarabtiin laakiin inta qofka idinka codsanaysa ay leedahay igarab istaaga igarab qabta saan ii yeela idinka ma garab qabatiin dhibkiina kaas le waaye ma garab qabatiin waad iska aamusaysiin waa la iska indhatiraa markii la heblaay maanta intay ku ooneysay heblaysaane ahayd video ayda ooneys kasoo dubta abababba markaasa xirxiranaysiin qofka bilaadanka waxaa la rabaa intuu ku codsanaayo oo kuley walaalow garabkaaga u baahanahay soomaali weyne garabkiina u baahanahay soomaali weyne saana ahay waxaa la rabaa inaad garab istaagtiin oo garab qabatiin anigu walaashiin soomaaliyeeda ahay ilaahay ka sokow maanta idinkaa garab inkaga baahanahay yaa ilaahay ka sokow maanta idinkaa garab inkaga baahanahay soomaali weyn meel kasta ee joogtiin dal iyo dibad shacab ahaada youtubera ahaada fanaaniin ahaada kulli waxaa rabtiin ahaada maanta ilaahay ka sokow idinka ayaa garab inkaga baahanahay garab kalena inkagama baahni waxaa inkaga baahana oo keliya fideoga aan soo duubo maandaaba aan hooyo soomaaliyeed caruur korsanayso waxaa rabaa fideoga aan soo duubo inaad igu garab qabatiin ii sheer gareysiin youtube-ka meel aa ii gaarsiisiin waa ogtihin youtube-kan qof kasta dheedheel uma soo galo qof dheedheel qof kale waqtigiisa ku siinayna haba yaraatee ma jirto haddii runta la isku sheego waa qof kasta meeshaan waxay isleedaha aa wax ka heshid oo irsaaqad ka heshid ee isleedahay haddii maanta idinka fideoga ah aniga waqti soo geliyay oo ilmeygu usoo dayacay oo waqti aa soo geliyay oo maxaa la dhahayay fikrad aan keeno oo soo duubo oo editing soo sameeyo kariib aad waxaa ugu yar haddii ugu yaraan waqti oo kaama qaadan la dhaho waqtiga ugu yar oo iga qaato waa 3 saacadood 4 saacadood wasab waa edit garaynaya fideoga markaasoo sameeyo kalar ku dar haddaa wax kale hadaa ku sameyn waxyaaba hadalla kaasoo ka jar inta yeel shaqadaasaa qabanaa 15 daqiiqo 20 daqiiqo asagiyaa duubooyaa maxaa la dhahayay hadba waxaa sameynoyaa kheylaada ilmaha ka fogeeyay mee cilaalad hadwa dareemoosii meesha ku duubay sarirteeda qolkeyga ku duubay sarirteeda korkeeda fadhiyaa intaasna waxaa kasoo cararaa ilmaha kheyladooda a idin diidaa oo idinka ilaalinaya alxamdulillah ilmaha ilaah noodeys waa hadiid ilaah na siiye la iskama ilaalin kara laakiin inti xad inaad dadaala isku dayooyaa marka anoo fideoga dhibkaas irfaadkaas kasoo mara waxaa fiirsanayso 80 qof 5 qof 7 qof subxaan allah casaa wajalla qof caana video hadda soo gelinayo gabababaa
15 days intoo isugu jirin waxaa fiirsanaysa 15,000 20,000 fiirsanaysa waxaas xaq maaha waxa faandeysa maahan adina socodo isu soo noqonayna insha Allah een Soomaali weyn ee raali ahaada een adinkan dhameysanaynay een marka waxa rabaa een inaan fiidiyooyada ii la gareysiin ii sheer gareysiin een dadka aan maxaa la dhahay qofkii YouTube la xataa communitygiis ii saaro fiidiyooga een ciila ahaaya Soomaaliya bila aadan ayaa ii ciilay ma fahantiin ciila ahaaya ciilkaas waxa iga bixin karana waa idinka een fiidiyooyadeeda ii sheer garayn kartiin ii la garayn kartiin comment iiga soo bixi kartiin qofkii ugu horeeya ee fiidiyoogaygaas furo waxaa ka codsanayaa bifadli marka ugu horeysa fiidiyoogaygaas furtid wax yar hadaa fiirsid inaad leeg isaartid haddaa rabtaa fiirsan 5 sekin 6 sekin hadaa rabtaa fiirso laakiin leeg inaad igala kormarnaaraa haddii ay awoodaa tahana ii sheer garaysid haddee ugu horeysa oo wejigayga maanta ugu horeysay aad aragto uu yahane subscribe isar YouTube-ka ha igala dhaafin meesha guduudan dhacsi calaamada guduudka dhag iska sii gambaleelka on ka dhigo waa walaashaada waxba kaama goonis adna waxay ku tiri adna waxay itireysa adna waxba kaama goonis ajri xasanaad ka helay waqfka waxa walaalka aasiis maanta waa adoo wax isiiyo kalsoomaan waxa iyo meesha wax keelay hadii aad ugu garab qabatid waa adoo wax isiiyo kalsoomaan asxaabe marka waxaa rabaa in asas ii garab taagnaatiin fiidiyo waa idin soo gilaa wallahi maalinkasta fiidiyo waa soo duubi lahaa waa idin soo horfadhiisalaa laakiin niyad jab aab wax la soo duubi lahaa waa ogtihiin qof caana maanta raadinaa marka adhaad fiidiyo ila samey adhays dhibka irfaadka laga maraayo way xun tahay waa lagu bahdilayaa meelaa aad u qalminaa waraad u qalminaa lagu dhahaa meelaad u qalminaa lagu istaajinayaa marka ayagaba shalay herkaas idinka gaarsiiseen maanta herkaasna aniga idinka i gaarsiin kartiin ilaahay ka suku inaad garab qabatiin oo garab istaagtiin walaashii Soomaaliyeed ayaa ahay kasoo tag walaashii Soomaaliyeed hooyo Soomaaliyeed ayaa ahay waxa rabaa maanta inaad garab istaagtiin fiidiyoogayga dhan waa codsi wax kale oo wata haba yaraatee malahan waa codsigaas oo keliya ilaa garay ii sheer garay maxaa la dhahay meesha dadkaas kaga gaarsiiseen ina anigan i gaarsiisina rajayn doonaa insha allahu tacaala inta ka badan waa qiiro masiiwadi kari waa dareemi kartii qofkii dareemi karaya dareemi karaa niyadeeda maanta qalbiina u hadlooya wallahi qalbiyana u hadlooya fiidiyoga ila garay asxaabe ii sheer garay subscribe igu dadaal YouTube-ka waxaa rabaa insha allahu tacaala bishaan inaa YouTube-kay isbedel aad weyn aa ka arkaa rabaa insha allah maanta taariikhda koowaay waxaa rabaa bishaan sadan kambri ee soo socotaba inaa YouTube-kay ka arko isbedel aad weyn inaa ka arko insha allahu tacaala isbedelkaasna ilaahay ka sakoo idinka keenin kartiin igu garab siin kartiin inaa i garab istaagtiina rajay doona insha allahu tacaala fiidiyoga xigana waa idin soo duubaya insha allah idinkani hadda waa kaasi hal idinka arko fiidiyoga sasta u furtid balaagt isaga qaba dhakab waxba kama dhibeyso anina waxay ii taraysaa ma fahantid iska sheer garee YouTube Facebook sheer garee WhatsApp ku sheer garee YouTube ku sheer garee meel ala meeshii ka soo warbaxdo gruubyada isaga sheer garee si ani dad qalbi wanaagsan u helo oo dad kale i garab istaaga oo u helo kaligaas ku koobin fiidiyoga si faafi qof dad kale oo hela qalbi wanaagsan oo i garab istaaga oo idan qada helaya Soomaahan marka meel dheer idinka i gaarsiin kartiin meel dhow ni dhulkan idinka i dhigi kartiin asxaabeena maanta asaa taaganahay dhulkan idinka i dhigi karo korna idinka i qaadi karo marka waa kaasi fiidiyoga meesha suuq yahay inta i dareemi kartaa i dareemayso inta i dareemi karin waxaan rajaynayaa inaad dareemi doontiin insha allah fiidiyoga xigta ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.